السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري ميل كساد جوجتان هبين وناكسن ودمدان يوروب دادك جوجا كو أفريكا جوجن والميد هبين وناكسن كو دمدان لاتين أمريكا إيو أستراليا جوجن وحان ليلة مالي وناكسن أما صباح وناكسن كو سودو ودا برنامج كيني قرمت أو آلا بعد كدقي ستان أحد كستا مركي ساعدة تاي سديد في نما يوكي برنامج كآن وبحني قرمت أو كو صابسن أريما بلشدا aawa waxaan ku soo qaadan doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo abaaraha haray dalka Soomaaliya oo kooskareeyay ama dhibaato u geystay maal iyo dadba xooli Soomaaliya sala socotaan waxa intooda badan maanta la qiyaama baabiyay waa abaaraha ka tagan wadanka Soomaaliya sidoo kale dad aad u farabadan ayaa la sheegay in abaarahaas ay wax yeeleen runtii aawa barnaamijkaasna waxa ay qayb qaadan doonaa Cabdikariin Caabid Digaalo oo kamid ah aqoon yahaynta Soomaaliyeed ee wadanka Ingiriiska muddo aad u joogay kan muddo aad badan ka yimid qoyga Soomaaliya ee Soomaaliland runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa barnaamijkeena gal qayb qaato dhinaca degmadig buu fadhiya waa kan Cabdikariin ee bal ku soo dhawaada Cabdikariin habeen wanaagsan habeen wanaagsan salla socoto insha Allah clipkan gelin doona laakiin abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay gudahan qoyiga bartamaha Soomaaliga iyo bariga Soomaaliya intaba waxaad arkaysaa in bulsho aad u farabadan ay dhibaato ka soo gaartay haday noqon leed xoolahi runtii wada socota dadka Soomaalidu waa xoolo dhaqato dad aad iyo aad u farabadan ayaa ku xoolo beelay waxaad moodaa laftiga ha u maleeyna in xoolahaasi ay ka baabeen oo kaliya dadkii xoolo dhaqatada laakiin waa wax ay umada Soomaalida meel kasta ba joogtay ay intifaacaysay bal waxaad nagu warantaa waxyaalaha hadda meesha xaaladu marayso qoyiga meelahaas leedahay meelo badan ayaa hadda halkan ugu yaala Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer iyo waxaa la yiri Hawdka dhulka Soomaalidu ay degan tahay marka waxaa lagu leeyahay waxa ka dhacday mid aan horey loo arag oo xoolihii aad u dhameysay oo dadka insha Allah kilibaan gelin doona in yar kadib laakiin kilibta korber rabnaa bal inaad araareed ka bixis wax adiga aad indhaha ku aragtay maalmihii dhaweyd adigu dhowrka week ahaa ilaa 4-5 week oo runtii abaartan waxay soo socotaa lagu leeyahay ilaa dhowr sano hase yeeshee waxaad moodaa authority areeyinka ka jira ama dowladaha areeyinka ka jira in runtii aysan waxba ka qaban bal arintaa maxaad kale adag caawa بسم الله الرحمن الرحيم دعاء ومحسن تاي تفيق كل سنة ومحد علمي اياه وحويا عبارتن هذا كده علي قال هندن عبو قويقة وكده انت عبد مدى عباره كلا كنتي انا سيرو لابا فلانا ايو قعد وكده ساعة مدى عباري عباري كلا نسوي رسو عجر المدى عما وقتي لكن عبارت واحد مدى هذه نقطة عبار مقرانة ساعة سوبو دي وكلا اسلام رحان تانا مركل يدلوكي ومتقنا oo gasiir si bedelay aan xawayaan maanta xoolahi ay hata waxa jirta abaari ka hor wax ka duwan tahay abaari ka hor midii soo socon mid kale xad xoolo ay soo yeyeen mesela raaga jireen oo mid kale hata digaadidka iyo baa mid soo yiro oo adu waqti dheer ba qaan jirtay inta xoolo mid kale ay xaalada had mar hadda hanta mariga ay gaari jireen waqtadaas hadda laga wax arkaysa xoolahi oo hata ba yara mac oo yara ladan oo haddana fadhiisan inaad arkaysaa damaarihii iska fadhiisan inaad arkaysaa gurgurshihii iyo awrtii la dhaansan jiray iyo gaadidkii waawnaa cuslaayeed u adkaysan jiray maxaa xaaladda noocan oo kale oo fadhiid arkaysaa marka waxaan sir waxaan waa 7 anigu waa ka leeyahay abaar lama oran karo laakiin waxaan moodaa waxaan ila abaar ka weeyeen waa moodaa in aanay yihiin waxaan wax leena ku tusayo mid kaana wax weeyaan runtii inaga aad moodaa mid kaana in runtii waxa kulay dabcan waxaan arkantay waxa dunyo dadku ay galeen marka wala soconaan Soomaaliland particular arimaan hadda wax ka weydiyo dadku way qeylinayeen runtii aad bay u qeylinayeen oo program run oo hadda ku jira Kalsan TV ayaa ku jira Puntland sidoo kale Central Soomaaliya dadku way qeylinayaan abaaraha maxaa loogu diyaar garoob waayay maadaama ay meesho ay dowlado jiraan oo dadkii authority haystaan oo yaani facilitate jirto maxaa shacabkan loo gaari waayo oo inta ay xooluhu sidan ka noqonaayeen maxaa dhacay horta run ahaantii ducaale wax weeyaan arrimahan noocan oo kale abaaraha ama wax kasta oo ku yimaada bulshada ay dowladda meesha joogta xukumeyso
waxa jira dawladuhu ama Afrika dhex joogana ama caalamka maraya meesha dhulkan baa joogana marka la leeyahay dawlad dawladdu wax weyn element aan mas'uul ka ah eerida marka tirtiga ay marka xukumeyso tan aniga Soomaalida kan markaan soo tusaale ku soo qaadano wax weyn marar badan baa abaar dhaceen inta abaar way dhacaan dadku la markasta heer khatar oo ay dhiman karaan ayay gaalitaan oo ku dhintaan Soomaalida kan tusaale aan soo qaadano galbeedka bari dhowto waxa ka dhacday abaar kan caadi ah oo dad badan ay dhinteen laakiin tamash tala wax weyn nidaamada ka jira sida hadda taa Soomaalida kan tusaale baan hadda ka hadlayna ma ba jiro istaraatiijiyad iyo plan dawladeed oo dawlad u yaalla oo la leeyahay reer miyiga aynu blanka macnaha weynu abaar oo kale dadma doonno qorshahaas inooga degsanaado dadkeena reer miyiga aynu kaargarayno reer miyigayna waxaas u baahan yahay xaaladahooda aan wax iska weydiino way jiraan wasaarad iyo wax mitqaana lagu magacaabo laakiin ma jiraan wax function garaynaya maxamed waxaan ugu tala galay inay adduunka tusaano farsamada iska yara noqdaan laakiin waxa la doonayaa in dawladdu ay jirto nidaam strategy plan loogu talagalay reemiga oo kale ka soo qaado dhalinyarada kale ka soo qaado hadaan ka bixin ba waxay arinta abaaraha waan tan istul taago wax weyn wax loo baahnaa waqti hore in biyaha loo celiyo waxa loo baahnaa muxuu ahaay in laga fakaro dadkan dhirta googeynaya wax laga yeelaha waxaa laga fakaray in laga waxa ahayd in laga fakaro ceelal badan loo qodo dhulka waxa jira siyaabo badan oo resources badan baa jira iyo resources badan oo dad ay dawladdu ay heli karto oo dhinacaan account Soomaaliland kale account baa jira loogu talagalay SDF talyaanada oo lacag badan lagu shubay baa jirta carabtu waxay bixisaa lacag badan biyaha kaliya xataa loogu talagalay mar hore la rabay in ay gaar ahaan bariga oo kale waa dhul baaxad leh weyn in ceelal badan macnaha inta geographically la eego area kasta inta ceel ay u baahan tahay laga qodo ta kale waxa la rabay in loo baahnaa in loo baahnaa dhinaca daaqsinka oo kale in la sameeyo meelo midkana seerayaal oo kale ah abdi anoo ka dhex galay sad la socota wadamada anaga maanta aan joogno oo runtii kuma mateli karno Afrika dadkaanu run ahaantii waad la socotaa oo yacni musqulaha aynu isticmaalayno every minute waxaa laga yidhaa billions oo dada inay billions of liters of water inay isticmaalayaan keliya flashing maaragtay toiletka ay flash garaynayaan dadka afrikaanka keliya waqooyi maaha laakiin markaa fiiris guud ahaan soomaaliya maxaa ka dhigay dawladda soomaaliya oo kale maxaa qeyru mas-uul ka dhigay inay arrintan oo kale inay maadaama ay doonayaan in la doorto oo ay doonayaan madaxtinimo ay doonayaan ragga meesha jooga maxaa u diiday in ay abaaraha ka qayb qaataan ama ay gargaar degdeg ah ay muujiyaan mas-uuliyaddaas meeshaas inay ka maqan tahay ragga soomaalida guud ahaan khaasatan muqdisho maadaama ay dawladda soomaaliya halkaa joogto sida la leeyahy runtii waxaad moodaynaa isbaba dhaamin baaba kuwa muqdisho jooga ha noqdo ama kuwa hargeysa jooga ha noqdo ama puntland meesha doona wax ramaan baa sheegtaan wax weyaan dadkani sidoodaba maaha dad runtii saan u arko u diyaara ama mitqaana u dhisanba markooda horeba inay ina caawiyaan ama shaqada loo baahnaa ay dawladnimo inay sameeyaan dad diyaar uma arko inay yihiin waayo markaad waxaas oo dhan aad diyaarinaysid waa in markaaga hore qorshayaal iyo nidaam kugu qorshaysan waxay ku qorshaysan yihiin maxaan ka yeelayaa dhalinyarada maxaan ka yeelayaa reer miyiga maxaan ka yeelayaa muxuu ahaa dadkan faamiliyada iyo macnaha xagga dhaqanka maxaan ka yeelayaa akhlaaqdii macnaha waxbay qorqortaan laakiin wax implementation oo wixii rabaa inay dhaqaatiyaan ma jiro hadda anigu tusaaladan kuu soo qaaday Soomaaliland baan tegay sanadii barka hor marka runtii muddo dheerna yurub baan ku noolaa waxaan jeclaa marka inaan wadanka bal aan waxay anigu aan kari karo aan wax ka qabto oo mitqaana aan niyad badan fiican ma lahay dabeedna waxaan markaa aan ka bilaabay waxa ahayd health and safety wax la yiraahdo wadanka dhulka wadanka garanaya Soomaaliland oo kale hadda waxaa jirta dad badan oo niyad hayay warshada sameeyay oo warshadihii waxa jirta ay ka gubteen lacag badan intay lacag badan geliyeen marka waxaa jira nidaam health safety la wadaa fahmaysa dhulkeena iyo dacaanka horumar iyo algeekana oo ka hortaga fire iyo waxa caankaas kala iyo badbaadada dadka ka shaqeynaya meesha la fahanteeda shahaadooyin baan qaatay koorsaan qaatay waan tegay qorshayaal baan sameeyey aniga rag kale wixii baan wasiiray dhowr wasiir baan arkay workshop yaan sameynay Mansoor baan ku sameynay Mansoor la yiraahdo waxaan ku casinay hay-ado wasaaradan ku casinay wasaaradii midkaana ku shaqada lahaa dadka markaas u dhex gasho iyo wasiirada iyo dadkan dawladda wax lagu sheegayo waadii waxaad ogaanaysa xaqiiqada jirta meesha inaan wax alle wax doonayo wax la kala wado iyo wax la kala socodsiiyo iyo dan dad
iyo mustaqbal umadeedba inaan jirin. Uu qofku meesha lagu magacaabayo isla markaana guri iska dhisanayo oo lacagtiis iska qaadanayo shaqadiis intaa xafiiska imanayo into wax isku hagaajiso iska tegay. Marka haddaan u soo noqono middan abaaraha, waxaad sheegtay in xaalufayn dhulka ay jirto. Ragga qaarkood oo Soomaaliland xataa waxaa lagu yeerayn lagu eedaynayaa wasiirada qaarkood inay meelo ay ooteen oo ilaa 15 kilometer oo iyada lahayo filmadii meesha iyagoo dadku qaylinayeen oo aanu aragnay. Marka yaa looga dacwoona for example haddii ninku meel ooto oo 15 kilometer waddankaana ma dhici karto inuu qof 15 maal iska ooto oo uu keligiis degan yahay. Marka sidee baa maadaama ay xoolihii waxay daaqaan ay sanaysanin geedihii la jarayo, xaggee bay ka joogtaa marka dowladda halkaa iyada ah in ay dadkaa ka caawiso, maadaama aynu hadda arkayno dadki inay aad u qaylin aad u dhiban yihiin, inkastoo aan arkay in Soomaaliland runtii wax fara badan aan baryahan xataa madaxweynaha dheh in uu orday oo maaragtay meelo badan tegay, laakiin marka aad fiirisid inay ahayd just rhetoric aysan ahayn markaa bulshada wax loo dhiibo. Ana waxaan arkaa waxyaala timir iyo waxyaro bariis iyo, laakiin sida dadka sida reer yurubka inaysan dayurada aysan ka caynin oo ama baabuur intaasoo milyan oo baabuur oo biyo wada ama aysan meesii jirin, marka maxaa khaldanaa isleeda? Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Arrintan hadda nin uu iska samaysanay 15 kilometer oo intaa dhula waxa weeyaan dadka horta waxa kala haga waxa weeyaan muxuu ahaay ummaddu ku shaqaysaa waxa weeyaan sharciyo nidaam. Qofka madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama guddoomiye waxa rabti noqo waa inuu jiro sharci waddanka yaalla oo midkaana qofka qabanaya ilaa madaxweyne. Madaxweyne marka berigii kinta wax xasustaa berigii gabadha yar iyo intaka lagu eedeynayay maxkamadda toos loo saar. Waa inuu jiro waliba in laga tuurmo. Ha, aad bay u sigtay. Waxa weeyaan waa inuu jiro nidaam sharciyeysan intaa maxkamadda oo kale cadaalada weyn in noqoto wax madax bannaan oo ilaa madaxweyne ka madax bannaan oo cid kasta ka madax bannaan oo qofkii jebiya sharciga ku qaadaysa wixii waajibkiisa ka gudanaysa. Marka waxa weeyaan markaad aragto intaa qof mas-uul oo muxuu ahay 20 kilometer ama 10 kilometer wadaa wuxuu doonaba qaadanaya dhul ah, ma jiro sharci qabanaya qofka. Waynu jiro sharci qofkan qabanaya uu ka baqayo. Qofki marka kama baqayo masabkii baa loo dhiibay waa biskarinaya marka baawarkii. Waa cid kale xisaabtamisaa ma jirto, accountability ma jirto, sharci ka daba imanaya ma jiro. Midda labaad dhibaatada kale jirta Soomaaliland ku arka xooyaan, qof baa dembi gelaya, qofka waa qof muwaadin dembi uu geli karaa, waa la xidhayaa. Marka la xidho odayaal salaadiin lagu sheegayo cimaamad istaa imanaya, waxaa doonayaan qofkii la sii daayo. Booliski waxay leeyihiin war dembiga gacanta kasoo gala inta hablaha oo kale la kufsanayo. Waa arrin jarimada oo runtii aad xun oo diinteena ay adkaysay, dhaqan ahaana xun. Gaalada xataa waad aragtay sida wadankan dhowr sanaa qaadanaysa ugu yaraan ilaa 5 sano hadaa gabar kufsato. Waxa weyaan Soomaalida waxaad arkaysaa arrintaasi, inantaasi waa inaan rabo in mustaqbalka hooyo noqoto muslimnaho Soomaaliyeed. Qof baa farxumaynaya, waa la soo qabanaya, booliisku shaqadooda ka qabsanayaan, waa la soo xilayaa, odayaal salaadiina tegaya odhanaya ninkii hala sii daayo. Waa ninkan jarimad buu sameeyey, gobol buu kufsaday, criminal crime buu sameeyey caynkaasa. Waxaa la leeyahay no, anaga ka heshiina waa kaalama lama haynayo. Marka waxaan jira waxa la yidhaahdo nidaam iyo sharci laga baqayo shaqayn sameeyo jirta. Marka overall marku dadku maadaama ay runtii Soomaaliland way ka duwantaa markii la fiyay meelo badan oo bahalkiya, waayo dadku waxaa loo ogolaaday xataa inay codeeyaan ama ninkii iyagu rabaan inay doortaan. Miyaysan shacabku aysan la imaan karin inay arrintaa ku qabsadaan dowladda oo ay ku dhahaan look, haddii aydan wax abaaraha ka qabanaynin waxaan doonaynaa in la resign gareysaan, waayo malaayiin ayaa dhimanaya. Hadda meelo badan oo Soomaaliland xukuntaa jirta, runtii meelihii oo dhan waxaad moodaa inay ku feelgarowdo aanay dowladdu gaarin intii waqtigii la rabay in la tago oo ay too late tahay. Dad badan ay runtii dad badan in ay dhinteen oo xooluhu hadda waxaan doonaynaa insha allah clip kamid inaan soo siideyno oo aan doonayna barnaamijka inaan ku dirsano. Marka maxay tahay marka aanu soo noqono arrinta laftigeenu aynu wax ku darno, dadka halkaa joogo waynu ognowde waa dad qoore lagu hayo, Soomaaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, oo dadku waxa la yidhaahdo inkastoo runtii Soomaaliland ku ammaanay wax badan oo ay dhaanto meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, oo dadku ay runtii expression ay sameeyaan ama ay yihiin maaragtay inay yihiin xisbiye inay leeyihiin oo meelaha kale runtii laga diiday guud ahaan Soomaalida inteeda kale, just only aan halkaa ku tilmaamay iyada laftigeeda loo baahan yahay in mar gaara aynu taabano. Laakiin waxaad arkaysaa in dowladda markii la yidhaahdo qof sida hadda aad sheegayso ku qabanaya dembiga marka ay galeen
haday noqoto negligence oo hadatan waa negligence and in dadkaas and leski ilaaway oo aan loo sameynin resources ee dadkan haday dhibaato dhacdo looga hortago yani dadku ay sheegeen dad farabadan muslimiina runtii u gurmaday marka sidee baad u maleeyneysaa in arintan abaarah inaan dibdimo soo noqon aniga hadda waa la socdaa waxa soo socota doorasho cusub Soomaaliland ka soo socota sidee baad u maleeyneysaa bulshada Soomaaliland inay ku heli doonto dad mas'uuliyiin oo garan doona yani dhibaatada dad ka sheekeyna haday noqon leed cadaalada iyo haday noqon leed bulshadiina horumartay iyo haday bulshada u baahan tahay marka in ay sidaan u kale markay dhibaatooyin ay u gurmato ducada runtii su'aal aad fiican weeyaan laakiin aniga warwarka aan qabo wax weeyaan nimanka hadda sharaxaya meesha madaxweynayaal baan noqonayna iyo environment-ka ka jira meesha markaan ugu aan eegay sanadii badhaadii waan soo joogay wax weeyaan waxaan ka shakeynayaa dadkan wax macnaha qorshe ugu jira ma jiraan haba yaraatee just ninku wuxuu qorshe ugu jira inuu meesha yar galo madaxtooyada askar isku xeero halkaa dadka ka xukumo marba odayaasha marba qaar yaro xagee lacag siiyo marka hasha ka saa ugu socoto hadda marka iyaga la fahantoodo marmar debate baa loo sameeyey su-aalaha qaar la weydiiyey qofku waa inuu marka anugu aan isu sharaxay inaan dowlad noqdo aan maxaa wadan qabsado hadda waxaan xasuustaa 1990 markii uu Bashiir qabsanayay maxaa Suudaan waan joogay markuu qabsadayba wuxuu eegay wadanka dhibka ka jira muxuu yahay maxaa baahida ugu badan maxay tahay wuxuu sameeyey raashinku markii xoog saar inuu hoos dhigo wadamee beerade intaas oo milyan oo hektar baa la beeray oo raashina wuu joojiyey UN tii xukuumadda intii wadankii lama keeni karo isna wuu beeray Qadaafi iyo qolada Iran wuxuu ka codsaday factories-kii iyo processing-kii si loo sameeyo inay ka caawiyaan muddo laba sano gudahood intaan la gaadhinba cuntada Masri waxaa loo diray wadamada kale Afrikaanka Suudaan baa u diraysay Soomaaliyana kale tusaale haddaan soo qaadano waa wadan runtii wuxuu leeyahay intaas oo milyan oo hektar oo wax laga beeri karo wax weeyaan ninka madaxweynaha hadda noqon doona waxa rabay inuu ka fikiro leeyahay okay sidee baa dad gaajo ka jirta runtii wax weeyaan saddexda waqti maanta boqolkiiba 56 dadka badan baan heli karin inay reero dadkan baa jira aan heli karin dadka saddex gool wuxuu cunaa waa dad 300 in ka yar ninka madaxweynaha maanta rabay inuu noqdo waxa loo baahan inuu ka fikiro intaas oo milyan oo hektar baa Soomaaliland maanta markan ka soo qaadno kala jira waa inaan intaas oo milyan oo lacag geliyo kabas ka 10 milyan ama 5 milyan waxna taa noqoto waxa jira dhul aan Albert Dalle ilaahdo dhinacan ku yala galbeedko kale sax waxa dhacay mashaariic aan asal laga sameeyay waqti hore way ka badan tahay Soomaaliland cuntada u baahan yihiin iyo Soomaaliya marka waxa rabaa qof markuu madaxweyne noqonayo in uu jiro strategiyad iyo plan wadankan madaxweynaha ka noqonaya Soomaa okay problem baa jira hadaan garanayn problem dhaqtarka marka qof loo geeyo qofka hadaan waxa waqti ka lama waxaan cudurkiisa ku heli lahaa madaxweynuhu weyn uu garanayo dad ileen wax weeyaan meesha riwaajigii meesha waqti wadan dhibaad xukumeysa waxaan rabaa inaad ogaato problemka wadanka ka jira muxuu yahay dhalinyaradii waa kuwan badda isku daadinaya dhimanaya intaas oo kun baa dhinta sanadkii dadkii gaajo haysa wax weeyaan reer miyiga waa adigaa xaaladoodii boqol nooc dumarkii iyo dhaqankii iyo mitqaana oda dhaqamadeedii sharciga aan shaqeynayn cadaalad darrada jirta qabiil baa waxna jira markii loo eego xagga caafimaadkana Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada runtii special markii dumarku dhalayaan wadamada ugu xun ee Afrika ka mid tahay weyd Ethiopia weyd anta Kenya weyd Amman hata Djibouti nugu dhigan weyd anta Soomaaliya sababtoo dawladda saxa ayaa ka jira aanu soo noqono arintan habeen baan ka sheekeyn doonaa kulli dhaqan xumada madaxda Soomaaliya meel kasta baa jooga arintan focus ka caawin saarnay maxay tahay hadda shacabka Soomaaliland maxay dareemayaan ka guura ama dadka baadiyaha degan xoolo dhaqatada maxay garaaj ama xanuun ay dareemeen xagga dawladda markii loo eego runaantii dadkaasi waa dad og maaragtay ilaahay banaamijkiisa horta sidaas ba dadkiisa iskama ciqaabay kulli ciqaabta dunuub la gala weeyaan taasi waa gaar laakiin haddana taasi markay dhacdo kulli waxaa jira waxaa lagu baxsadaa marba nidaamka meesha ka jira marka dadka wax weeyaan runtii waxay og yihiin oo ka warhayaan maantada inaanay garab haysanin oo haysan nidaam iyo dawlad caawinaysa dhibka jira dareenka qofka maanta hooyada Soomaalida maanta halka joogta ee gaajoona si aan haysanin barito ogeyn waxa caruurtida siin doonto ee biyo aan haysanin hadda argay soo kale marka Soomaalida laga soo qaado
waxaa loo yeedhay maxaa dadka baacmushtariga lacag milyan iyo dheeraad bixiyeen dowladdu lacag milyan ku dareenaa bay tiri lacagtii labada milyan iyo dheeraadkeed waxa la sameeyey dad la yidhaahdo guddiga abaaraha qaranka wax alla waxay qabteen iyo meel way tagtageen markii madaxweynaha iyo dowladda ay meesha marayeen bariga waxay yidhahdeen waxaan qaadayna baahidii baan ogaanayna waa soo noqdeen saddex ugu baadda laga joogaa kumay noqonin waxna uma dirin kamana warhayan halkaasaa la falfadhiya marka waxa mala waxay sugayaan dee ilaa bisha afraad inta roobku dii doono marka mas-uuliyad lama oran karo waqayl mas-uul waxaad ogaan doontaa hadda bishan haddaan roobdayin dad badan inay dhiman doonaan baad ogtahay saamaan ka warhay gudaha maadiyaad dadweynaha laftigooda insha allah jaanis baan siinaynaa insha allah telefoon nambarkay waa 0233978824 ama waa eber laba eber saddex saddex sagaal todobo sideed sideed laba afar waxaan jeclaan lahayn in ay clip noogu tuuraan farsamo yaqaanada gadaal fadhiya si aan bal aan u tusno waayahay waxaa la leeyahy weli lama diyaarin insha allah laakiin wuu iman doonaa cabdikariil antaa kusii socono bulshada soomaali horta waa dad muslimiin waan ognoo abaaraha dad fara badan oo muslimiin oo yurub jooga meel kastaba ha joogeen ayaa meel kasta wax u dirayaan xagga siyaasadda markay noqoto caawa in yar baynu rabnaa bal arrintaa laftigooda inaynu ku dhex darno maadaama dad soomaali oo muslimiinna somalilan iyo markii soomaalida kale maanta la jeego markii la yihaahdo politically runtii waxaad moodaa inay dhinaca tahay laakiin bulsho ahaan markaa fiiriso ama bulshada waqooyi ha ku noolaato ama koonfur ha ku noolaato ama bari ha ku noolaato ama galbeed ha ku noolaato bulshada soomaalidu mar walbaba waa kuwa isu danqanaya waan xusuustaa 2013 in dad badan oo waqooyi degan ay baabuuro cunto kusoo dareen xamir yimaadeen oo ay dadkii cunto u qaybinayaan it was amazing madaxdii soomaalida ee meesha joogtay ee somalilan sheeganaysa inaan nin kamida xataa wasiir inaanu imaano marka arrimahan caawa laftigood aan falanqeynay cabdikariino markii somalilan iyo soomaaliya la yidhahdo maadaama nin waqooyi soomaaliya labadaba u dhexeeya tahay maxaad u malaysaa in shacabka soomaalida dadka madaxda soomaalidu ma u malaynaysaa inay dulmi ku hayaan shacabka soomaalida oo iyagu kala qaybinayaan raadana shacabkii way kala guursanayaan masaajid bay ku wada tukanayaan noloshii bay wada wadaagayaan everything society in yar oo yar oo aada u yar markii soomaalida la eego inay dhibaato weyn ku hayso ama waqooyi ha noqoto ama koonfurta soomaalida ha noqotay oo dowladnimada saxda u diiday ducaal horta runtii markaad leedahay muxuu dadkiibaa isguursanaya ama dadkiibaa waxsa siinaya ama dadka horta ka hadla dad soomaaliyeed bogta sidoodaba waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama ha joogo juba ha joogo daawad wax yar noos waa ku siinaynaa insha allah waa ku siinaynaa ninka soo wac waa sugayn waa ku siinaynaa insha allah dhamaystiran waxa weeye dadkan waa dad soomaalida weeyaan waxa weeye maanta adduunyada ma jirto cid kale oo inteena yar ahaan aan ahayn oo maanta af soomaali ku wada hadlaysa ama isku dhaqan ama isueg adduunka kama jirto waxaweyan qofka soomaaliga ah markaad aragto ayaad markiiba farxaysaa mogta waxaan xasuustaa beri baa shaqo wax london laga diray meel muxuu ahaa aan garanayn runtii waan soomanaa waxaweyaan meeshii anigoo jooga warwareegii oo midkan meelaan cunto xalaala aan ka iibsada aan garanayn aan lahayn baan markaa nin soomaaliyan arkay ninkiibaa baan uyiyimi isagaa yiyi markiiba dabadna waxaan ku yi wanigi ereda degan tahaa waxaa rabaa meelaan cunto xalaalan ka iibsado waan soomana waxa rabaa inaan wuxuu guri intuu iga cararay isigu waxa yihi isig waan yaabay iima jawaabin waa iska tigay anu ninkii maxaa ku dhacay ninkii ayuu igu soo laabtay wuxuu yihi waqtiga maxaa ahaa afurada halka dhow baan deganahay waan ku imanay halkaa igusug waan yaabay meel ii raadiyo halkaa igusug baan ku wuli buu yihi way iga tegey ninkii way soo laabtay wuu kaxeeyey meesha meelaan ka fogan buu deganaa adduunyada macnaha waxaa meeshaa diyaar ayaha waan yaabay moogta afuro iyo maasha allah iyo casho iyo waxa marka waxa weyan qofka horta soomaaliga waxa weyaan dadkan dad marka laga yimaado isekaanshaheena iyo jinsiyadeena iyo wada dhalashadeena iyo luqadan kuwada hadlayno waxa weyaan maanta dee ma garan karo cid kale oo ma garanaysa iskaga kanidho ama la odhan karo mataqaanaa waa umadda keliyahe isfahmaysa isu eg isku diina marka niyo dadku waa dad noocaas horta walaala ah xadna ma kala laha reer miyiga waad aragtaa gobol baa abaal ka dhacaysa gobol kulu tegaya cid alla cid walaa dowladu cidu yaqaana ma jira walaa dowlad walaa cid kale marka walaal dadku soomaalidu dad walaala noocaasu kala weeyaan laakiin waxaa jira meeloo bidhada in yaroo group mataqaanaa adigu raba dadka inay abuus gareeyaan oo dadkaana meeshaa ku haystaan baa markaa jira oo isu diidayo dadka isu bahalagelinayo isku dirayo ka baac mushtarinaya laakiin dadka waa dad walaala weeyaan waxa weyaan wax dee faraq u dhexeen ma jirto haba yaraatee haddaan wadan xamar tago ama kismaayo tago ama cargaabo tago qof igaran karo oran karo maxaa lahayd xagaad ka tii ma jiro absolut afka aan lagu qabay qofka lan ku jiraan siinana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum
walaal asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Laynka in badan baan kula hadlaynay. Ha, wadna maqlaysa meeshaa naga soo wacaysay magacaaga? Walaal London baan idinka soo wacayaa. Ducaale waa ku salaamaya adiga ninka odayga martida caabiga. Waaye masr caabi, nacam. Anigu London baan kasoo wacayaa. Sultaan Axmed Xuseen baa la ydhahaa. Waaye marka baan ugu faraxsanahay barnaamijkiina gurmad oo maaragtay arrimaha Soomaaliya dalkii dibaddaba aad uga hadashaan. Si fiican. Marka waa caaba arrintiisa nin xogogaala oo wax soo dirsay oo wax soo ogaaday oo Soomaaliya oo dhan soo akhriyey dhibaatada jirta og weeyaan. Horta aad baan ugu faraxsanahay cilmi baarista uu soo sameeyey iyo xogta inuu ugu waramayo. Sax. Arrinta jirta waxaa weeye ilmaale riyaal Soomaaliya madaxda Soomaalidu sidaa ninka odaygaa sheegay labadaba socdaan mas-uuliyadda ay hayaan kursiga iyo meesha iyadoo isku wareejinayaan iyadoo jifadooday ku kooban yihiin. Xooluhu waa lafdhabarta Soomaaliya, waxa dadkeena iyo dalkeenu ka dhiman waaye bay ka mid yihiin. In caafimaadkooda iyo calafkooda iyo noloshooda lala socdo baa la reeyey. Ilay dhaqaaleka batrool ma lihiin ayagaa batrool inoo ah. Sanad walba saad la socotaan abaar baa dhacda, marka abaar dhacdaanu qaylinaa lagama fakaro hay-ada arrimaha ku shaqale oo dadka u diyaar garooba oo gaadiidkoodii leh oo booyadahoodii leh oo ware loo sameeyo xooluhu biyaha loogu shubo oo meelaha oonku ka dhaco oo manaha ceelal ka qodo xilliyada maaragtay abaarta in lala socdaa loo baahan yahay. Sax. Marka Soomaalidu arrintaa male. Hadda waxyaalaha aan ka yaabay waxaa weye telefishinkan daawadaa waqooyiga hadda ninka odayga uu ka hadlayo waa meelaha ugu roon oo dadku kaceen oo odayga xataa sideetan sanad jira oo siilaanya xataa madaxweynuhu uu duurka wareegayay. Maantii waa wax xoogaa yacni qalbigaaga soo jiidan karo oo waqooyiga dowlad baa ka jirtaa ba isleedahay. Dhinaca koonfurta ah waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa lagu gadanayaa 200,000 beenna maaha 200,000 wax xataa ka hadlahaya madaxweyne wasiir oo odhanahaya war amarkiisa xaafiiskaygaan ka bilaabahaya mushaharkayga bishaana bixinaya ma jirto. Yacani waa mas-uuliyad la dayacay weeye. Ducaalow arrin baan kuu sheegaya aadan naxdin uleh. Sax. Anigu nin reer Puntland ah heen baan garowa seexday, rood baa garowa helay, garowa tog bay leedahay. Waay. Toggii biyuu keenay 48 saac buu soconayay. Biyaha markaan arkay waa 2000 bay ahayd iyo adigu 9 meel ahay nin madaxweyne meesha ka ahaa baan u tagay subaxii dambe. Waxaani toggii halkaan marahayay oo labada habeenyo labada maalmood soconayay. Maanta biyihii meel aadeen laba arka toggii lugba looga gudbahayaa. Biyahan sanadka dambeysan ina dhaafine waa in daam lagu xiro oo biyaha la leexiyo badda laga leexiyo oo baa loo baahan yahay oo beeraha looga faa'iidaysto oo xoolaha looga faa'iidaysto oo macdanta wada laga faa'iidaysto oo magaaladu booyadaha ay xareedday cabto ay ka faa'iidaysato hala sameeyo. Anigiiba wuxuu wiil sheekada adeer hanooga imaanaya maaragtay meelaha aad ka timid maaragtay maaragtay laga isticmaalo. Bal hadda u fiirso arrintaa naxarinta iyo waaba lagugu abuus karaynaya fikirkii wanaagsanaa lagugu abuus karaynaya bal waxqabad iska daay. Waxaan ku yidhi madaxweyne anigaa keenaya dhaqaalaha jeedad baan kasoo ururinayna amagaaba ku filane laba baaldoos baa ku furan oo biyaha kan wara loogu sameeyo. Anigu beeraley baan bahay, aqoon baan u leeyahay waxaan. Bal adigu inaad gacan ugu siisid oo nagu dheerigelisid nagu taageer haddaa waa qabanaysa qabab yihi. Marka dhibaatadaasa in haysata masuuliyadda Soomaaliya waa noocaas oo miran meeshay iska yimaadaan ma dareensana ma oga waxay yihiin. Dadkuna waa dad masaakiin ahoo markaa leedihin hadda dadku xilka may ka qaadi karaan ninkatan maxay ka qaadan qabiil bay ka buuxiyeen oo maantii doorashada tiwaada ay rabaan inay isticmaalaan oo qofkiiba qabiil buu gacanta ugu jiyaa iyadaa ugu talagalay sistamka kan inaan qofku fakerin oo ninku inaga wadamadaan joogno codkeenaan ku carsana oo adigaasa nimankaan la joogno xisbigii xumeeya sanadka dambaa dhulka lala gooya inagu lama goyn karno qabiil baa dhulka inala gooyey. Marka hadalkii baan ku baliyey aad baan ugu faraxsanahay arrinta aad ka hadlaysaan. Laakiin ma oga Soomaaliya waxa ka socdana waa arkaysaan, doorashada socotana waa arkaysaan, xataa caalamkii looguma baaqin, caalamkii ducaalo looma soo bandhigin iyo caabiyo oo lama odhan dhibaatada jirta lama sawirin looma soo gudbinin. Marka ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa wax dareemi kara oo dalka iyo dadka ma garatay dhulkiisa dareemi kara ilaahay gacanta inoo geliya meel kastaba wax isdhaaman ma jirto. Laakiin anigu xoogaa Soomaaliland inay ka gedisan tahay baan ugu dareemay. Aad iyo aad aad baad umahadsan Sultan. Aad baan umahadsantay. Aad iyo aad baan hadalkiidii ku beliyay. Thank you very much. Thank you. Sultan aad iyo aad meel fiican baad taabatay. Runaantii bulshadu caabiyow bulshada Soomaalida way bisishahay.
dareenkan loo baahan yahay haliyay Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida meel kastaba ha joogay oo aan kala qaybin waa waqooyi iyo koonfuri maadaama dadku dad muslimiin yihiin waa waxay dadku maalin walba ay u muhanayaan oo ay doonayaan laakiin weli waa la leeyahay I hope Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ayna dhimanin in Ilaahay na tuso yacnii shaqsi Soomaali ummadda Soomaalida oo dhan isu keeno marka abaari dhacdo ama colaada dhacdo kala celiya meel kasta markii dagaal uu dhaco hadda dagaalkii galmudug ka socotay gaalkacyo in ka badan 100 ay ku dhaawacantay laba nin inuu meesha xasaskoodii la joogeen cuntadooda cunayeen they don't care dad masaakiina loo sheegay sida wadaalku u sheegayo Puntland baa tiin in kuna galmudug baa tiin masasal dhalinyar meesha waxa ku dagaalama dhalinyar ah indhaha aan saareen marka aanu soo noqono abaartan ulajidadan caawa uga hadlayna kaliya maaha just in abaaraha taama laakiin waxa weeye xanuunka ay bulshada Soomaalidu ay dareemo ama waqooyiha laga dareemo waxa la sheegay meelaha qaarkood in dadkii ay xoolo beeleen hadda dadkii magaaladii bay u soo degayaan yaa responsible ka oo is leedahay waqooyiga marka hadda ka hadal siilaanyi hadda wax muu diyaariyey dadkan marka ay magaalada ilaan markii xooluhu dhamaadaan qof walba ama Hargeysa soo fariisan ama Burco soo fariisan ama meelaha kale soo fariisan ama Gurbo soo fariisan ama Tog dheer buu soo fariisan dadka ayaa ka mas'uul u qoodina waxay noqonaa haddii dadka wax la siin waayo kuwa burcado dadka dhaca ama dadka dila ama waxay noqon doona kuwa tuugsada ama waxay noqon doona kuwa dhibaatooyin geysta marka maxay ugu talagashaad u malaynaysaa haddii aan arrimaha wax ka weydiiyo Sinaayo government dowladda Sinaayo kulli waxa weeyaan kulli caawin aan dhageysan oo rajaynaya waxa weeyaan kulli hadda waxaan ogahay hadda gobolka Sinaag ayaa ugu daran waxa hadda abaarto kale horta ducada loo dhibka jira waxa weeyaan waxa premier waxa jirta mental Sinaag oo kale marka abaarto aad uga dhacdo waxay siman jireen tubdheer oo kale ku baxsan jireen moqtay halka tubdheer baa qaban jireen kuwa halka tubdheer marka abaar ku dhacdo xagga Sinaag baa qaban jireen ama xagga Sool Sool marka ka dhacdo ka daalig sanadka waxa dhacday waa subaxday macnaha meel ka bad qabtay ma jirto Sinaag abaar baa ka dhacday Sool baa ka dhacday waxay maadeen hawdkii xaggan dhulkii baa xaalfiyeen dadkii waxa ka badan macnaha daaq iyo dadkii xoolahi marka runtii arintu waa arin aad u khatar weeyaan waxa jirta odayaal dhaqameedyo isxilqaamay oo sameeyay meelo kaama ah meelay loo kayd gareeyeen gaar ah dadka in kana la keeno dadkii maadaan odayaashu way isxilqaameen laakiin dawladdii ilaa iyo hadda wax response iyo wax jawaab ay ka bixisay ma jirto dawladdii kumayna raacin waxna ma geynin ilaa iyo hadda wala yaabin yahay watan kan from Puntland oo leeyahay waa ku amaanana Sinaay waaba nin kaliya eba xataa Xasan Sheekh markii lagu duro Cabdiweel lagu duro rag hadal hayaba ma ahaba marka Sinaay ma moodaa inuu xoogaa ka active san yahay iyadoo loo eexanayn runtii inuu xataa at least dadkii u tagay oo soo booqanayo ilaa waxa la yiraahdaa hadalka laftigiisu sometimes waa hilo qof haddana xataa waxba ku siin laakiin xataa uu ku yimaado waxay dhaantaa nin aan xataa aan ka hadlin arintaa madaxweynuhu waxa weeyaan runtii madaxweynuhu runtii heavyweight aho aad iyo aad mas-uul aho mitqana runtii waxa weeyaan Sinaayo cidla miisaan ama galan karo Soomaalida rag macnaha rag wuxuu ka hadlay raggii khatartaad mitqana dowladashii uu isla Soomaalida ayuu ka marka horta waa nin runtii isagu mas-uul ah oo Soomaalnimadu ka dhibtahay oo mitqana dareen fiican leh oo mitqana marka uu tagay xilbis ka saaray meelo badan buu tagay dhibku isaga maaha waxaan dhahaynaa inuu dadaalkiisa uu sameeyay xukun kari uu qabtay ama roob bixiyay laakiin waxa rabaa dadka isagu wax kasta ma qaban karo waa dhibka jira ka weey waxa rabaa dadkan isaga ama wasiirada uu ama ka hoos shaqeynaya ama mtaqaana front line ka ah ee u xilsaaran in ay iyagu de implementation ku sameeyaan wixii madaxweynuhu amarka u bixiyay madaxweynuhu markii uu tagay meelaha qaar ku xulay ceel waa la qoday halka ku yaala inkastoo arintaas arin khaldan ahayd oo waxay ahayd bariga fugba ugu daran in 2-3-4 ceel laga qoday ama 5 ceel hal ceel baa laga qoday wax la xitiriya ma jirto marka anyway wuxuu bay wax walaantay dhaanta laakiin waxaan jirin hadda wasiirada kale runtii wax weeyaan waxaan marba dareemaa ducaalo halka hadan kaftan ku yara darsado dawladdu inay tahay nidaamul malaa lagu talagalay galbeedka baa soconaya dareenkayga moqtay marka qaarkood waayo hadda wasiirada maaliyadda kale iyo wasiirada qaarkood meesha ugu heef weydsan de galbeedka markii abaarta xun ka dhacday
may fariisan jirin, waa la tegi jiray, waa la carari jiray, raashin geeya, halkan geeya, TV-yada, midiyaha lagu sideyn jiray, saasaa mataqaana lagama fariisan jirin. Bari maanta cid alle cid tegaysa iyo cidin kale iyo TV tegaya iyo midiya loo dirayo midi ma jiro. Hadda gobolada Sanaag sida aad sheegto oo kale, ilaa ay inta meesha Puntland laga gaarayo. يعني دد هذا فر بدن باكو كوبا. وشن بقى لو وشن بقى لو كلام تركب بدن. يمكن كهالين. دد بدن باكو نور. وحين دد كي ما أنت حاله ده الجمهور هيو حاله ويد وجباب سويا حتى دد كم جرنا يو حاله حدول شو حلاك لا يسكاك عليه تو ما راح تجا ما أي تقفتان ما جرنا يد ما ال ما أي دد كي ما أنت تجا ما جرنا. بريد وحن ويا خوف كبني هذا. ما لا هذا أنت ما لها أما ويج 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 أما لا بقى مصدق ويج الصوص على. وحاد مقل دون تعدد أنت لا هي دون تان روب روب شوي أما أنا إذا قارن وما أرك أولي وح على ما ذا هو دولة الصومال أنا عدنا أنا عم تيجي تان أنا قرشيال أدا لو أنا قلنا بهي مشرت لكن بل أنا تعب وصل غضون إن شاء الله قفي الله ينكجر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليكم السلام دعاء لي وضع ما تصنت أبي عاب وهذا السلام يا كسرو ولا أحمد كسرو وكده وهي ما أضمن صلت واحد يكون كرد لها أنا كا وحلي يا برا هدت كحيف تدقن بده دش يدي كلن إن هي تام الله يجي عنا إنن عرول تودي رجع جارسه ما الله يقول مركب بده دب دكو حرا إسمع واحد ركيا أركس حاجة برلين يود دب دسك شيفا وهاي وما تري مركب إثبت الوحي أبا أنت دنا عبدا هي تاء marka ummad kasta waxa moodal u ah oo ay ku deedaan dadka hormoodka oo ama cilmiga leh ama siyaasiinta waxa ku dhirigelin lahaa dadka tijaarta iyo dadka siyaasiyad iyagu bar horta inay kaloobaysaa sata abuuraan oo ay badda tagaan oo tusaan oo ay geedo timira beeraan oo dadku ay ku deedaan oo xitaa kan guryaha gasarada ama fiilooyinka lagu tartamayo bal wixii ka soo hara xitaa ninki beer yar oo timir haduu sameeyo ama guddoomiyaasha xisbiyada oo kale ama wasiirada xitaa doonyaha isku soo sawiraan oo tusaan bal kalluunkan in la cuni karo oo lagu noolaan karo Soomaaliland oo dhan bay ku filan tahay iyo Soomaali oo dhan inay moodal u noqdaan wariyayaasha wasiirada inda deera ama dahabshiil la arko kalluu soo dabanaya ama beer samaynaya waaye noloshiiba haddii dadka ay doonayaan guryo gasaruurina ku tartaban dadkan isbeddel bay u baahan yihiin dadkan waxay ku nool yihiin 500 oo sano meesha lagu noola indiyaanihii baa dhaafay afrikaanki noloshii daayarkay ku nool yihiin hadba meel uu daayar ku dhawaafay waaye ee roob iyo abaar labaduba dilayeen waaran dadku siyaasiyiintu waa in la arkaa ciiro ciiro oo maalinka loo soo dabanayo ama jamaan ama siirayo ama beer samaynayo waad mahadsantiin ducada aad iyo aad axmed runtii waan ninkaan u qaaday horta ninkaan waa nin Soomaaliya runtii aad aan jeclahay barnaamijkan in badan naga qayb qaataa runtii umadahan adduunka aan joogno muslima laakiin umadahan waxa ku horumaray runtii soo sheegay bulshada Soomaaliya sida walaalkii Puntland ka soo xamar ka soo daaray Puntland aha sidoo noo sheeg waxa weey umadaha qabiilaha lagu xirsiday I'm quoting hadal ku yiri dadka qabiilka ay gacanta ugu jiraan marka meel ay uga baxaan mana arintan effective far badan miyey ku yeelin Soomaaliland markii la fiiriyo oo dadku xataa iyagu xisbiya inay qabiilo u kala fadhiyaan oo taa ay tahay mushkiladda ugu weyn oo xataa dawladdu waxba ku dhaqaajin kareen abdikana oo hortaagan nidaam saxa oo bulshada meesha joogta oo kalaagta aan qofka loo egeyn qabiilku ka yimid la fiirinayo kartidiisa iyo awooddiisa bulshada wax ugu qabanaya waterranti aan xisbi kulmiye markuu qabsanayay ana labada kun iyo xafleya ma waxay ahayd 10kii waxaaba aan rajada ka qabay waxay ahayd ay ugu muhiimsan inuu qabiilka aan qabaad wax ka qabto waay hadda markan ka hadlayna markii dhawto aan lahayn sharciiga ma shaqeynayo waxaaba sharciiga aan ku shaqeyn wax weeyaan ana qabiilkan faraha badan ee la iska sii daayay odayaashan ciwaadadaas oo xidhan ee dowlad walba lacag ka siinayso iyagoo aan korid karin soo lacag siinayso halkii laga mamnuuc lahaa maxuu ahaay loona lahaa waxaan sidii ugu tagay ingiriiska kale hal jeef aadna ba jira khalas boqolkan hadda shaqay noqdo shaqay ka dhigteen marka waxaan horta dawladdu waxa ay diiday in strategy sameeyso aan waxa weeyaan hadda tusaale aad fiican baan ku soo qaadi karaa tuutsiga iyo hoggaanka markii islaayeen Rwanda sax ninkan hadda haysta wadanka sax waxyaabaha markuu qabsaday oo
وكفك كره وحا كمدها ان قبيل كلج قبيلكم ممنوعه سيده سبع ان لما نحل كره وحا لغا حل كره وحا رواندا يودن كورمرس مركز فيشن بالسمي معناها هير كنولش اي غارين مدير وحا لا يابس ابسولوت ون اوف ذا بيست كونتري انوار سغالك ودن اي غو هري دقالها كورتانكيس اي كمته رواندا ابسولوت markani hadda kulmiyo kala runtii chance uu isku dhex wayan markuu wadanka qabsaday waxa dadku way soo jeedeen because real oo ay ku daalanayay udubo mafia haba baba bay dadku ku daalan filab tagline moqta marka wax islaahayn fresh hisbi ba oo dul oo dagan runtii laftiisa magran sayidan kasoo waa adar jool looga qabay moqta badan waxa wayan qabiilka kale uu tartiir ka lahayn markay qabsadeen kulmiye and waxa wayan shubuc baa laga saaraya and sidii kale laguma tirtiri karay qofkan Soomaalilandka hadduu helo cadaalad waxa uu xaq u leeyahay marka qabil uma baahnaayo maanta aniga marka xafiiskan doontaan tago wixii aan uga baahdan helayaan lay oranayaan lay eegin qaar baad adduu xaq lagaa helay lagu lahajdada la yiraahdo sabalis eegay balaabray ku yimid iyo xukumi baash marka waxa weeyaan aan hadaan anigu helayo cadaalad wixii aan uga baahnaa xafiis dowladda meel aan meeshan tago marka daadarka iyo qabilka iyo suldaanka ay xukuma baahnaayo absolutely لكن ما كان هيلين بعيد العيد تاغيرت او عيد بكير اي جوجنين وين وسير دونا وين عقل دونا وين سلطان دونا وين ميد كلا او قبيل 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 وين كحنا هذه كان مو بس فاف كرو بكرو ماك الدولدا والله باهنا سينايو اني متقنا وقت كاس اما كلميه بحوق اني سارته وي هاب يور فودنا وي وي غو تتيري كان لاي ددكا حنا بحوين عدالنا بعد كلا سمينيا واحد الحوجينيا شرعيه واحد الهضره sharci wuxuu shaqeeyay moqta sharci wuxuu shaqeeyayna qofka xafiiska jooga sharci ka baqaya sharciga nidaamka dawladda dabadeedna idaa cidu ama adeerkan qof ama natiiga noo ilaa cidu xasin kale ma jirto because waxa baybartu isaga la galay baa laakiin dhaqan ahaan dadka Soomaalida xataa tan weyn ee Soomaaliya marka fiirisid laga soo bilaabo Xasan Sheekh wasiirada baarlamaanka ragga dhan ragga ku wareegsan yaani wa kansar dadka Soomaalida ku jira nin walba isla qofna Soomaali Muqdisho hadda marka fiirisid Xasan Sheekh rag la shaqeeyay wareerkiis ninka la shaqeeyay wasiirka arrimaha ay soo qaba baarlamaanka ninka wareerkiis ina Cabdirashid Umar Cabdirashid rag la shaqeeyay wareerkiis yaani cudur sidaas ay jiraa isla particularly in Soomaaliland marka arintan waa runtaa dad doonayna isbad ragaan inta badan siilaan in Europe wax ku bartay in Cabdirashid ركفرا حتى مركب برلمان كسبيكر كمحل رئيس وقبة صوماليا وأني كي من النرويج يعني نين وضمضان كتير أولي وضع قبيلة دي ذلك دوميس قبيل كي ذلك بابي ولي أكفرية أو ذلك رتم كذي ودون الميلين وضع لأن إذا صومالي مدن أت أولوريا بعبد كرينو أما خوي هنقط أما كفرن نقطة أضيع دعي ما أجي محاودي ذلك لأن إذا وحبرتو أكونت ودون يصير يسبدل كنت إنا هرفريستا kaba soo qaadada Soomaaliland oo tarantii ana Sinaayo kale uu ka duwan yahay Xasan Sheekh iyo qoladan Xamar joogta Sinaayo wax laga yaabo qabiilkiisa iyo dadka saga uu ka dhashay inay victim hagaysay ku yihiin oo iyaga shaqooyinka loo diido waaye and waayo sagu habku u shaqeeyay habna caasama and laakin Xasan Sheekh kale markaad eegto waa ba extreme ana wadla yaab samaynaa position kasta oo muhiima oo dawladeed in fiir kisa bacho marka qaar ka mid ah fiirsato tan Xasan Sheekh marka fiiris laakin nimanka ku maanay macalday Cabdirin Cabdirashid ku dars absolutely kan risul sarkoonka ah everybody hadaba tan sabta taakeen saxwi aan nimankani maadaama aanay doonaynin wax ilaa horumar iyo nolol iyo inay mas'uuliyadoodi ay qabsadaan mas'uuliyadood maxay tahay mas'uuliyad xuyen in gaajada la tirtiro dhalinyaradan amal loo sameeyo qof kasto dhalinyaro talent ah oo wax bartay shaqadii uu qalmay inuu qabto oday duqa fadhi waxba aqooni aan xuyen معناها قف كاست حكي وقولها سوى الدنيا حن والدنيا نمو قف والدنيا ويان إنه هرابة هاد يقتها مدونيا وحي ربان قيبي وحكم حويان استعمار كينو يقولون بدو رقيبي وحكم وقيبي وحكم استعمار كينو هاي وين سكا وين لقيت ودي كينو كبح إن جاب بحين الوا سيجي بدو بمشي نفر ده سبحان الله وهاي حويان نين كان يروح دونيا إنه دكتي تصو إنه بره بالبين هاي وشيرنا يا وداش بحلي هاي reer wal badayniga maanta aan waxba ino jeedeen inuu madaxweynu noqdo iyagu isma weydiinayaan oo idinku maxaa ninka faa'iido ka heshaa maxaa dinkeedu ku jiraa ninka waxaan sheegayna faa'iido saameed la hadlay absolutely warta ceel ma noqon may iskuul ma noqon samay weeyaan wadan ma noqon samay adiga laftaad maxaa dinka uu ka jirto horta sama weydiinayaan watan yiru taalade qofka markuu hadlayo personal lama hadlayo as a common ahaan wuxuu leeyahay
this is waxaan aan sameynay school wax barasho bla bla laakiin nimanka Soomaalida ma laga maqlaa marka waxa ninkani aan maadaama aan vision lahayn maadaama aanu doonay inuu si dadkan sidii rabay u xukumo maadaama roolkiisa aanu doonayno ciyaaro aan maadaama doonay meesha inta yar muddo joogo oo kal lacagaysto oo lacago meel digto oo wax boobo waxa khasab ku noqonaya inuu dadka kala qayb galo dadka ku soo jeesanaya dadka kala moqta dadka maanta Soomaalida hadii sida wadamada aniga ku noolahay leeyahay dadkaas magaalada Heblu ka yimid oo qabiil aan u jiray dadka kala qaybin lahayn absolutely way ku kicilaya xamar maanta hal maalinta mudahara lagu qaado ayaa la jiri laa macallin markay laan isaga absolutely laakiin kala qaybin ay u leeyahay inagu waxna reer Hebel idinku reer Hebel weeyaan marka dadki wala kala qaybiyo afarna meesha joogtaa kala qaybsaday marka ay is eegi maayeen danahooda laga qof dantis eegaya mid marka dadku way dagaalayeen oo waxba lagu xulan mid qana meelba ku socdaan garanayn moqta arinta laakiin soo labad baan doonaa insha Allah bal qof online ku jira wax ka sina assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaykum hello wala assalamu alaykum assalamu alaykum marka ugu dambeysa aan ku siino qofkaas oo ka dhaca insha Allah abdulkareem waa runta gudahan markaan eegno dadka Soomaalidu way farfadhiyaan abaaraha way daawanayaan markay isdiliyaan waa la daawanaya dhalinyarada Soomaalida runtii maanta dulmi farabadan ay ka galeen madaxda Soomaalida meel kasta ama qooyi ha joogeen ama bari ha joogeen odayaal cimaamado wata oon waxba garanaynin oo illiterate oo la yiraahdo waxaa tahay isoo qamalaaq waxaa tahay guurto waxaa tahay isimo oon waxba u tareynin oo shan ilaa tankii sano dagaaladan iyo Soomaalida maanta meeshii ay joogto gaarsiiyey dhalinyarada aqoonta leh ee qalinka iyo buugga qaata ee diinta baratay ee aqoonta leh ee dhaqaatiirta ee injineerada inay derbiyada gaajo la fadhiyaan in Puntland, in Somaliland, in Muqdisho so sidee dhalinyaradaas ay uga bixi karaan adu malaynays maadaama laftay ragga dhalinyarada tahay sidee bay uga bixi karaan dulmigan ay ku jiraan ay dhahaan look is the time for young people in wadanka lead kareyo oo aqoon leh oo wax aad ka sheekeynayso loo dhiibi responsibility-kan kara bixi kara responsibility-kan waayo dhalinyaro fara badan oo hadaaqaysa arkaysa oo ka aqoon badan nimankan laakiin weli u hortaagan yahay oday dhaqameed sida Soomaaliya oo kala jeedid waxaa lagu soo danaa oday dhaqameed waxa Yurub yaala ma yaala biyo ma oga raashin wuxuu yaqaan maalinta briska la siinayo iyo meesha uu ka hadlayo dasid Soomaaliya dhan buu inta marka sidee baad u maleysaa dhalinyaradu markaan inay dhinacooda jabsan karaan oo ay kaga baxaan beentan loo sheegay leeyahay in sidaan baan gobolkan baan mahay oo dadkii inay gaajoon sidee baad u maleysaa shaalo ka baxay arintan u dhalinyarada Soomaalida waxaan sheegi lahaa xawayaan meesha rabaan ha joogan dhalinyarada xawayaan maanta iyaga wadanka aan mustaqbalka wadanka iyaga mustaqbalkiisa way wadanka mustaqbalkiisa waa iyaga aan odayaashu iska tagayaan iyaga xal rabaa inay ka fikiraan future-kooda kontka sana soo socda labaatan ka sana soo socda boqolka sana soo socda nolosha mustaqbal kaan sa maxay ku dambeyn karnaa waxa weyn iyaga rabaa inay wax iska bedelaan oo ah iyagu network inay sameystaan dhexda laftoodu mid kale adduunka waxa jira hal mabda iyo principle qofka dan mabda lahayn waa dhibaato qofka maanta dhalinyarada Soomaaliga ah waa inuu mabda isu noqdo inuu noqdo qof wadani oo dadkiisa jecel inuu markaa yahay qof muslim ah dibka in haystay waxa weyn muslimnimadan waxay macnaha xadiistu waxa lahayd labada qof ee muslimka ah waa walaalo waana tacadeen sanad iimaan leedahay haddaba aaminsanayn qofka kale walaal dhinaca ka sheegay muslimka inuu walaalka yahay oo lagu leeyahay waliba aad ka horeysay waxaad uga jeceshahay isaga si aan taa aaminsanayn iimaankaaga muslimnimada madmadooda ku jira qofka dhalinyarada Soomaaliga meesha doonaa joog waa inuu diintiisa fahmo waa inuu islaamnimadiisa ka horeysay qabiilkii taas maxay keenaysaa dantiisii baa ku xiran waa diintu waxay ku tusaysaa ku faraysaa waxa adiga dantaada ah diintu akhas qulun ba ka dhigtay qabiilka nabi xasan wa galas alayhi salaam wal waf wa qulun iska daaymiiri waxa la yiri macnaa waxa la wax maanta nolosha dhalinyarada Soomaalida waa aragtaa waxa intaas sanadkii waxa biyaha ku dhintay intaas oo kulantirada maxasan karo la kaban haya waxa weeyaan intaas aad waxa diray wax la yiraahdo cudur iyo dawlaan iyo waxan kaas kala ah maanta Soomaaliya wadankan ka shakeeyno waa wadanka ugu qalisan adduunka waxa weeyaan beeraha iyo muxuu ahaayeen biyada marka lagu daro xoolihii marka lagu daro intaa kaliya ayaa ku filan marka macaadinta iyo waxaan laga badro waxa laga hadlay gaas waxa la iska bedelay looma baahna maanta inay dadku intaan meesha in gaajoodaan dhalinyarada waxa la doonayaa in ka fikiraan
war wadankaas adduunka ugu fiican baynu ku noolahay, sidee baynu u noolaan karnaa, sidee maxaa naga khaldan iyagala fahantoodi, maxaa oday koonfida beladeesha iyo odayaashan waxaan ina hor dhigay, inagu maynu network samaysano, maynu tashano, maynu inagu cid mabda' samaysano, bilankuna mabda' lahayn ma noolaan karaan, ma shaqayn karaan, qabiilkuna mabda' maaha, gobol heerbeleen mabda' maaha, laakiin mabda' waa inaad uu jiro soomaalinimo, muslimnimo oo dabeedna dhaqankeeni iyo diinteeni iyo horumarkeeni iyo dadkan reer miyiga maxaan mustaqbalka ku qaban doonaa, waa inay nolosha reer miyigu ay noqoto nolosha reer magaalka oo la dadka la soo gaadhsiiyo, maaha markii roob la waayaba sidaba bahalna binaadamna waxaan fikirlana xayawaanka mataqaana aan waxba horumari karayn, maxaa keenaya sanad kasta in abaaro dhaco dadka ay dhimanayaan, wayna fikiro marka wa qofka dhalinyarada hays maanta soomaaliga waa in laga waa inuu is weydiiyo yiraahdo maxaa ila gudboon, waxaa la gudboon qofkee kale soomaaliga ah walaalkay in walaalkay yahay, inaan qabiil u eegin, in diinta laga dhaxayso, midabka naga dhaxay, afki soomaaliga baa naga dhaxay, qof kale maanta soomaaliya oo mataqaana aad fahmaysaan adduunka ma jiro kaaku ag jooga mooyaane. Marka waxa dadkan dhalinyarada soomaalida runtii wayna waxaan wax ka bedelaan, waana iyagu ogaada inay mustaqbalkii waddanka, waddankana haddii aan waqtigan aynaan ka fekerin mustaqbalka maxaanu noqonnaa ama maxaanu dhibaatadan xaggeen ugu wareegnaa, in la qaadan doonaa suurtagala dhowaan adduunku wuu danaynayaa, waddankan habkii loo qaadan lahaa ilaahay tawfir wuu raadinayaan, laakiin waxaa hubaal ah soomaaliya meesha ruba waxay magac doonan ha sheegtaan in la qaadan doono oo la siin doono Ethiopia iyo Kenya. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa dad fara badan ayaan ogahay linkeyna ku jiraan. Runtii waa ka cod daaranayna, we run out of time, waqtiga ayaana ka dhamaaday. Daawadayaasha qiimaha meel kasta naga soo wacay, runtii waa barnaamij loo baahan yahay inay bulshada isu timaado oo ay wax ka qabato, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay joojiyaan inay dagaaladay u dagaalamaan nimanka meelaha kala fadhiya. Dumarka Soomaalidan waxaan amri lahaa haday maqlayaan caawa inay iska daayaan inay goboladan iyo waxay taageerayaan weliba dadkeena qurbaha jooga inaan joogjino, taageerida aan u fidinayno dadka maanta na kala qaybinaya nagu kala qaybinayo magaca qabiilka caawa ragga qaarkood aan jeebka ugu jirno. Marka barnaamijka daawadeen anigoo ducaala ba idin soo maaray daadihinay Cabdirashiid Cabdigaalo, runtii aqoonyaha Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, nin Somalilander intaba caawa halka waa ila fadhiyay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantiin farsamayaqaanada, runtii aad iyo aad baan sidoo kale ugu mahadcelinaya Carlson TV, waa one of the leading conversation for Somali media. Intaa dib u kulmi doono anigoo ducaala waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.